gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramaax oo maanta telefishinka Star ugu rameeyay magaalada Hargeysa ayaa ka waramay xaaladda guud ee gobolkaasi Togdheer. Waxa uu sheegay in aanay hadda wax abaar ka jirin guud ahaan ba gobolkaasi, isagoo arrimahaasi ka waramayana waxa uu yidhi: gobolka Togdheer markaan kaaga waramo aad iyo aad ayaa xaaladiisu ay u wanaagsan tahay. Waa jiraan dhibaatooyin runtii taagan oo ay ka mid yihiin dadkii abaarihi waxyeeleeyeen, hase yeeshee waa Ilaahay mahadii. Kolley waxaan anigu aad u dhibsadaa TV-yadiinan warar laga soo daayo oo ay ka mid tahay abaar. Kelmadda abaar waa kelmad aad iyo aad u xun, waa ogeydeen oo waxay dhibaatooyin gaadhsiisay iyo wixii naga soo maray. Balaayo aan markaa ku hayn inaad saadsatana ma wanaagsana. Ma odhanayn jiilaal baa lagu jiraa, bishii koowaad baa lagu jiraa, xoolu daaq waa haystaan, meelna biyo la'aani kama jirto. Aad iyo aad buu gobolku guud ahaan u wanaagsan yahay, hase yeeshee dhibaatadaas waa mid jirta. Dadkii abaaruhu adan abaari kama jirta baan kuuhi, waayo marka abaar lagu dhawaaqay ama la sheegayo waxa weeyaan dawa xaalad ka duwan taad iga wareysanayso. Waa xilli jiilaal, maaha xilli roobaad, marka maaha xilli abaar. Kuma jirno abaar wax la yidhaaha. Marka xuluu ay daaqaan ay waayaan, marka biyihii dhammaadaan ceel meel biyo galaan oo aanay biyo ku jirini ma jirto. Baraaga marka runtii xaaladda guud waa alxamdulilaah, laakiin xilligan aynu ku jirno hadiyo jaraale xanuunno u gaara baa jira. Xilliga qaboobaha oo ay ka mid tahay ciyaalku ay ku badato ooftu oo dabaysha qaboobe dhacaysa ay gasho jadeecada oo iyaduna u hoos gelisa, waa jiraan meelo aanu ku lagu arkay. Meelaha qaarkood way jirtaa nafaqo darro, hase yeeshee waxaasoo dhan hay-adii ku shaqada lahaa gacanta ayay ku hayaan. Marka xaaladda guud ee gobolka alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Way jireen wax dan guudah oo la boobi karaana ma jirto. Waanaad ogtahay daamar baa ka soo baxay, anagu kiibaanaanu fulilaynaa. Iminka oo kaliyana ma lihi, horena waanu idhi, iminkana waanu idhi. Waxaa jirtay dhul dan guud ay maxkamaddu hayeen, dhul dan guud oo dowladdu hoosaysay. Waxa weeyaan wixii la hayo in laysu ururiyo uuno aynu dub ugu soo daballo sidii sharciyaddu ahayd. Haddaad i weydiisay ta moolkana, moolka dee si sifo sharci ah ayaa madaxweynuhu digreeto ugu soo saaray, guddideedana anaaba guddoomiye ka ahaa. Waxa weeyaan digreetadaasina waxa ku yaalla waa wax cad weeyaan. Tii unbaana lagu dhaqmayaa, yaa tii unbaana runtii lagu dhaqmayaa. Way jirtaa meelo badan oonu joojinay oo iminkana sidii u taagani. Dee wasaaraddu ku shaqada lahaa maaha wax walba inaa TV-ga dee laysu mariye, ayaa taasna hawla guud iyo wasaaraddii ay dantu ka dhaxaysay. Sidaa waad ogeydo halka doraato shir baa ka dhacay maayarada iyo ay ku jirayeen. Waxa weeyaan anagu waxaan u joognaa dee ilaalinta shar shuruucda iyo xidhiidhinta wasaaradaha oo dhan in mid waliba hawsheeda gudato. Marka taasina cabadtin iminka ka taagnay ma jiro. Waana waxaa runtii yaro buunbuuninayay xildhibaano dhexdoodaysaya oo dowladda hoose u badan oo maalmo badan miidiyaha ku soo noqnoqonayay. Hase yeeshee iyaga laftigoodii waanu is aragnay wixii qaldan ay arkaan. Dee in loo maro waddada saxa ahe aan loo marin miidiyaha, aan loo marin ama laysaga jawaabin, oo labada dhinacba runtii ay si qaldan uga jawaabayeen. Taa ma qarinayno fumeyrku ka hadlayo kale waxa weeyaan iyo tii xildhibaanada kale ee eedaynayay iyo tii xiridhiigtay ka hadlayeen. Laakiin wax iminka xaggii sharciyadda iyo nidaamkii naga xumay ma jiraan. Cid walbana waanu u sheegnay wixii xaq loogu lahaa. Xuseen Jaamac, Star TV, magaalada Hargeysa.